خلاف حوغان ايا كدح قرحي ماير كمقالة هرقيسة عبد الكريم احمد موغي ايو كحيقينكي ساخدر احمد عمر اسمان دافكان ايا سالكا كوهايا اوات قيب سيقا الدولة دهوسي ايو مامول كلول كدن تقود ماير موغي ايا عيرادا اسكو قارنا ايا او باكيي سفر او قبح لها قارد ديرو بمسي كحيقينكي سي واكوما مسوق ماسوقا مسؤولكا كسميي قاوان دولة دهوسي اي مقالة هرقيسة اسمان دافكا كان او حلبانة بدن كودو اي لسفينيهين خضر نور مكوى اي كرا ماير موغي حلكيسة وربحنتي ننها اي نكسو كوبينا قضا بداسي ماير كي عاسمة دعقاران كوبالان قاضي يسيد او كريكو حيجين كيسة اي امران حوغاني كد حلاق اي مالميهي وقودن بيسي كاسي او سالكا كوهايا او اتقايبسيق الدولة دخوسي يسيد او كري مامول كدول كدن تقود ماير موغي إلا وريديو هوسي أي ورباهين تحقق القهر شيء أي شيء أي إنو صفر قبح إلا هاد دلك دبدي سحسي أي شيء باتي ما داما أو اسمان داف حوغاني أو خسوك لوجهي إساق إيو حبناها كاترسان دولة دخوسي خدر أحمد أو أودي سوسينا إسو مرك ماير كمقاني حي صحيحة شقادي لوغا باحنا دولة دخوسي أي شقادي ساسي وتي مرو دوغا مقالة هرقيسة أو مقنا صفر ودن كدبدي سا inka soo warbaahinta xuquuqa alaanay ogaan safarkaasi waxa uu salka ku hayay iyo maqnaanshihii soo waxa uu daarnaa Cabdi Kariin Axmed Moog hase yeeshee markii uu yimi ayuu waraaqo uu awood dheeraad ah ku adeegsanayo soo saaray kuwaasi oo uu ku xayiray adeegii ay dawladda hoose u qabatay dadweynaha ay u shaqeynaysay ee magaalada Hargeysa tan iyo halka qotada uu ah muranka Maayir Moog iyo ku xigeenkiisa u dhaxaya ee waqtigan haadirka afaraha ka baxay ayaa ila wareediyo kale oo ay warbaahinta xuquuqa la helaysa waxa ay sheegayaan dhamaan baa xildhibaanada golaha deegaanku inay la safan yihiin ama se dhinaciisa yihiin ku xigeenka Khadar oo waqtigan xaadirka ah isaguna waraaqo jawaab ah ka soo saaray kuwii uu Maayir Moog ku xayiraayay shaqadii iyo adeegyadii ay dawladda hoose qabatay intii uu maqnaa baaris dheeraad ah oo warbaahinta xuquuqa sameysay ayaa waxa ay ku soo ogaatay in Maayir Moog uu waqtigan xaadirka ah doonayo inuu ku raad gato muranka kan maadaama hore uu isagu ugu eedaysnaa inuu iibiyay dhul dan guud ah oo aan la garanayn sababaha keenay inuu talaabadaasi qaado maadaama uu ballan qaaday inuu sameyn doono magaalo cagaar Mr. Moog oo si weyn isaga dhaadhiciya shacabka magaalada Hargeysa badidooduna ay aaminsan yihiin ayaa u sii dhuranaya siyaasi Soomaaliya oo waqtigan xaadirka ah dana u gaara ka fushanaya awoodda ay shacabku u igmadeen ee duqa magaalada Hargeysa Maayir ku xigeenka magaalada Hargeysa ayaa awooda iyo shuruucda dawladaha hoose ee Soomaaliland ay siinaysaa inuu saxiixi karo adeega iyo shaqada ay dawladda hoose u hayso dadka magaalada Hargeysa marka uu Maayir ku maqan yahay Moog oo codsaday in dib u eegis lagu sameeyo dhammaan talaabooyinkii iyo sida oo kale adeegyadii uu fuliyay Maayir ku xigeenku ayaa waxay muujinaysaa inuu awood sare u isticmaalayo oo aanay dawladaha hoose lahayn magaalada Hargeysa iyo inuu ka shakiyay Maayir ku xigeenkiisa oo waqtigaasi shaqada sii hayay Mr. Moog oo aanay isku sanbanaanayn xukuumadda Soomaaliland ee waqtigan xaadirka ah talada haysa ayaa hadduu murankani sii xoogaysto ku waayi kara xilkiisa maadaama uu xildhibaano tiro badan ay la jiraan ku xigeenkiisa sida oo kalena waxa uu la kulmi karaa caqabado iyo culaysyo soo wajaha shaqada uu waqtigan xaadirka ah ka hayo magaalada Hargeysa khilaafkan oo aan la ogeyn halka uu salka dhigi doono ayaana waqtigan xaadirka cirka isku shareeray waxana uu soo gaaray warbaahinta iyadoo si weyn loogu qaada dhigayo goobaha ay dadku ku kulmaan khilaafka u dhaxaya dawladda hoose ee magaalada Hargeysa dhul dan guud ah oo hore loo iibiyay kaasi oo ku yeelay meel wada ah ayaana Maayir Moog dhowaan si weyn loogu eedeeyay iyadoo murankanina uu u muuqdo waqtigan xaadirka ah dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ka dhex dhashay mid uu ku raad gadanayo Cabdi Kariin Axmed Moog wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.